dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero u muujisay boqorka dalka Urdun kadib talaabadii uu ku xiray walaalkii Amiir Xamse bin Xuseen oo lagu eedeeyay inuu qalalaase ka waday dalkaasi. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa talaabooyinka iyo go'aamada uu qaaday boqor Cabdullaahi boqorka dalka Urdun. Amiirka ayaa goorsi horreystay waxa uu sheegay in laba muuqaal uu soo diray warbaahinta kuwaas uu ka ducoonayo in la geliyo xabsi guriga, waxaana uu ku eedeeyay madaxda dalka Urdun Musuqmaasuq iyo maamul xumo. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.